maamulka degmada Barawe ayaa radio Barawe ku amray inuu joojiyo afka Barawe oo idaacaddu baahinaysay in ay joojiso. Wuxuuna gudoomiyaha degmada amar afka ah siiyey maamulka idaacadda oo uu sheegay in laga soo dacwooday afka Barawe idaacadda ka baxa. ayna kasoo dacwoodeen mas-uuliyiin iyo weli xubno sarsare oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeeda. Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaano, waxaan khadka taleefanka kula xiriiray mulkiilaha radio Barawe Fuad Shoble Cafe, waxaana ugu horreyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen. cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. sidaad ka warqabtiinba, radio Barawe waxaa la aasaasay 25-ka bishii Maaj sanadkii 2018-kii, anagoo dhalinyarada deegaanka ayaa isu tagay oo aasaasay. Afkan barawaanigana waxaan kusoo kordhinay muddo hadda 4 bilood laga joogo, maadaama bulshada intoodii badan ay ku hadlaan afka barawaaniga. waxaan idaacadda ku baahinaynay barnaamijyadeedii wararkeeda afka barawaaniga iyo afka maxaatiriga ayaan ku baahinaynay. marka maamulku waxayna soo duldhigeen amar ah in afka barawaaniga bataatanba aanan laga baahin karin radio Barawe, barnaamijyadeedana uusan ku bixi karin. ilaa iyo haddana sabab cad ee noo sheegeen oo ay ku hakinayaan ma jiraan. maamulku amarka siday inku soo gaarsiiyeen, ma iyadoo qoraal ayaa lidi soo gaarsiiyey? cabdiraxmaan, amarka warqad qoran oo si official ay maamulku usoo daabaceen ma ahan. waxaa noo yimid gudoomiyaha degmada Barawe Cumar Sheekh Cabdi oo 16 askari wata, gudaha idaacadduna soo galay. si gaar ah ayuu aniga iyo agaasimihii idaacadda gooni intuu nala baxay uu yiri, nimanyahow, afka barawaaniga waa laga soo dacwooday, dad baa kasoo dacwooday oo mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ilaa heer baarlamaane oo deegaankan kasoo jeedo. bataatanba waxaa amar la igu soo siiyey in afka barawaaniga idaacaddana ku baahinaysiin la joojiyo. markaasaan ku irnay gudoomiye, haddii annaga aan joojina afka bulshaduna wayna maqlaysaay, maxaan ku raaligelinaynaa bulshadii idaacadda kana socotay barnaamijyada ku baxay afka barawaaniga? wuxuu yidhi, hol annaga noo taala ma ahan taas. bulshadana loo sheegay in maamulka ay awaamiirtan soo rogeen oo luqadda afka barawaaniga ama lahjada barawaanigana la joojiyey, afka maxaatiriga kaliya ku wada. marka sida aad sheegtay, amarka uu idin soo gaarsiiyey gudoomiyaha degmadu muxuu idinku faray? ma inaad joojisaan baahinta afka barawaaniga mise inaad ku beddeshaan af kale? wuxuu leeyahay, bataatanba afka barawaaniga ha la joojiya ayuu leeyahay. af barawaani cid ku hadli karta haba yaraatee ma jirto. cabdiraxmaan, waqtigan waqti kasii horeysa oo ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey deegaankana waxaa jiray qolo fanaaniin ah oo dibadda ku nool oo iyaguna haysa ammaan ah oo ra-iisul wasaaraha waxqabadkiisa ku ammaanaya inay usoo qaadeen oo fankooda kusoo bandhigeen oo la damacsanaa in laga shido goobtii ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay. iyada laftirkeedii waa la joojiyey, waxaana hakad loo geliyey afka barawaaniga markaas heestaasi ku bixisay awoodeed. marka arrintan ma ahan arrin hadda bilow ah, maadaama dadkii fanka ahaa iyaga laftirkoodii madaxdooda markay soo dhaweynayeen afkii laga celiyey, annagana hadda idaacad ahaan waxay maamulku nagu soo rogeen amar ah in bataatanba afkaasi aanu idaacaddu ka bixin. marka wax anaga keliya nagu kooban ma ahan. waan gartay. marka radio Barawe afka barwaaniga ee ka baxayay, shacab intee le-eg ayaa markaasi dhegaysanaysay amaba ku taxnayd haddii uu meesha ka baxa waayaya inay afkoodii ka helaan idaacad ama ay ka dhegaystaan? waxaa ku xiran dad ilaa iyo 80% u dhigma ayaa ku xiran oo afka barawaaniga ku hadla. 80%-kaas inta kasoo hartana waxay ku hadlaan afka maxaatiriga iyo afka barawaaniga ayay ku hadlaan iyaguna. marka amarkii laidin dul dhigay ee ah in afka barwaaniga idaacadda FM-ta laga baahiyo la joojiyo, goormaa marka dhaqangelinteeda marka ay bilaabanaysa ama ay bilaabatay? amarka sideed u fuliseen marka idinku? anagu ilaa iyo hadda amarkii maamulka kasoo baxay weli ma fulinin, laakiin waxaan u sheegnay inaan u hoggaansami doonno awaamiirta ay soo kordhiyeen, balse aan ka rabno sida nidaamku u yahay in warqad official horta ay soo saaraan maamulkiisu, kadibna ay annaga nuqul ka mid ah noo soo diraan ama bulshadana lala wadaago in waxay iyagu ay joojiyeen. marka ilaa iyo hadda anagu ma joojinin barnaamijyadeena afka barawaaniga. galabta ugu soo horeysa barnaamijka barbaarta wuxuu ku bixi doonaa afka barawaaniga. aad buu mahadsanyahay. kaasi wuxuu ahaa milkiilaha radio Barawe Fuad Shoble Cafe.